بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجا إيجوا محمد عبد الله حاجي كسر دوا هذا برنامج كا هنولا توي على بان وجه هذا النو أرمها الصومالي ذا كقريب <applause> قال كبير تو سيادوه شو مقالة وسوب فضلا سبسكرايبر نقو barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa xaafada stragteham ee koonfur galbeed ee magaalada london waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo looga hadlayay sidii loo gargaari lahaa dadka soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen sidoo kale kulanka ayaa lagu lafaguray waxyaabaha sababay abaaraha ay ugu muhiimsan tahay dhiigga dadka muslimiinta ee daadanaya gaar ahaan fikirada la diimeeyey ee lagu daadinayo dhiigga dadka soomaaliyeed ee walaalaha ah barnaamijka straitham lagu qabtay oo ay ka qayb galeen culamaa udiin waaweyn uu ka mid yahay sheekh muuse cadde oo caan ku ah fidinta diinta islaamka iyo sheekh axmed xuseen cabdi iyo xubno ka tirsan jaaliyadda ayaa arimahaasi si qoto dheer looga hadlay waxaan ku bilaabaynaa waxa lagu furfurto waxaa ugu khayr badan aayaad min dirilahi xakiim ayaan kubilaabaynaa waxanoo soo jeedin doonaa macalin xuseen xaaji xaanuji يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل غريب فأصدق وأكون من الصالحين wlan yakhir allah nafsa ida ja ajaluha wallahu khabiir bma tacmalun awaxaan jeclahay inaan ku bilaabo sheih axmed xuseen cabdi oo ka mid ah culima udiinka soomaaliyeed ee magaalada tallondon oo ka hadli doona sida uuu arko abaaraha dalka ka jira sida dadku ay uga dhiidhin karaan ama sida dadka soomaaliyeed ay muhiimadu u leedahay inay dadkaasi la caawiyo iyo shareecada islaamka waxa ay ka tiri taariikhiyan marka ay dhacaan arrimaha hadda taagan ee abaaraha oo kale sheekh axmed xuseen oo ka hadlaya waa kan abaartaa ka weyn ayaa dhacday oo abaartii weyninka badneeday oo zamanka cumar bin khadaab ee uu gaaray cumar bin khadaab maalin habeen habeenada ka mid a in inta loo keenay laba haboo khubus iyo sariid yar markaas marku ku daarta sariiddii intusan afka gasan wauu yidhi sariiddaan aan aniga khubuska ku daarana ama aan muufada an, ku daaranaa muslimiintu ma haystaan markaasaa li maya halayga qaad yidhi ee muslimintw kuwadhibaatsan loogeeyo ra markdhibataniiin in loo gurmado ee la aado wji wy waatunabiga yi latsam qofkii haeenkii barya isagoo dhergan dariskiisuna ay gaajaysan yihiin qofkaasu iimaan malaha sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay sheikh muuse cadde oo ka mid a culimaa udiinka soomaaliyeed oo hadda jooga wadankan ingiriiska waxa uu si qotodheer uga hadlay sheikh muuse cadde dhibaatooyinka dalka ka jira gaar ahaan kuwa la <laughs> diimeeyey ee dadka lagu dhibaataynayo iyo sida looga bixi karo waxa uu ugu baaqay ummada soomaaliyeed in ay isgargaaraan isagoo ka hadlayna taariikhiyan waxyaabaha sababay iyo sida looga bixi karo dhibaatooyinka ka jira dalka oo abaaruhu ay ugu horeeyaan waxa uuna ummadda soomaaliyeed u sheegay in ay yihiin dad walaalo ah meel kastoo ay joogaan ayna tahay in la isugurmado qaraabada in laxiriirsha la amray oo laga soo safri jaray dhul dheer oo loo soo dal mari jiray oo heer hebel baan dhalnee oo heergelna la dhihi jiray oo la hoy jiray oo la hergeli jiray oo loo loogi jiray oo loo libaasi jiray waxaa la gaarsiiyey maxram ma ahan iridaa laga xirto ilaahay wuxuu rasuulku yidhi laa tuukii fa yuukaa calayka laa tuukii weelkaaga yar ha daboolanin

waaan beriga hargel malihiin cidahaas <muchas> naga horeeya u sii hargal haddii lagaa gudbo weelkaagiyaa daboolata ilaahay weelka weynaa u daboolaa roob ka imaanayaa la ceshanaa dhulka raxmadi ka soo baxaysaa la ceshanaa nicmada ilaahay oo lagu noolaa jiroo dhammaa la weynaa ninkaanu waxu sameeyaana loo weynaa sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay xaaji cali jarmal oo ka mida odayaasha jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool wadanka ingiriiska isagoo hadalka ku bilaabay duco uu u ducaynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen haddana waxa uu diray baaq ku aadan in dadka soomaaliyeed ay u istaagaan siday u caawin lahaayeen walaalahooda soomaaliyeed towfiiq allah anawaafajiyo wixishara allah naga xijaabo ilaahay ou khayrkaagi noo shub ilaahow abaarta naga bixi ilaahuw ummadda u soo gargaar ilaahow wixi sharya shayddaana naga xijaab ilaahuw ummaddaas waa ummaddaadii waa baahan yihiin ilaahuw u soo gargaar ilaahow gacantaadi weyneed u fidi inta ka soo hertay allabariga inta ka soo hertay ummadda soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay isu gargaarto oo isgacan qabato ooy isu gurmato oo ay waxay haystaan wax ka bixiyaan ninkii wax haystoow waxaaga wax ka bixi aakhiray kuu jiraane walaalkaana waa u gargaartay ninka wax jirihayoow waxaad hesho iimaanso ninka wax arruurihaaya oo ka shaqayhaaya gargaarkan inuu wax ka aruuriyo khayaano iska ilaali adigay kula tegaysaaha tawfiiqna allah an ha waafajiyo ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ummaddu ummad isu gurmata inay naqato wabilahi towfiiqkulanka sidoo kale waxaa ka hadashay gabar ka mid a xubnaha jaaliyadda u dhaqdhaqaaqa iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in dadka la gargaaro qof walba waxaa lagala dardaarmayaa naftaada ka qaad naftaada u qaad waay waxa jiro wax isu sheegid raba ma aha hadal waa ka dhan tahay waa muuqataa qof walbee mas-uuliyadaa ku saarane dhinacaaga kaxaji ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu sadaqada naga qaado iimaanku wax weyn waaye sadaqada allah naga qaado dadka baahana ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu rabbiga casawajalaha ah xaggiisa ka baahi tiro biniaadan biniaadan ma baahi tiri karee ummadda islaamka e ilaahayaanu baryaynaa annagana ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay na haleesiiyo inaan samato bixinno oo aan dadaalno oo wixi nagu waajiba aan qabanno ilaahay inuuna haleeshiiyo ugu dambayn kulanka waxaa soo xiray cabdulaahi salaamullah oo ka mid a xubnaha u ddhaqaaqa jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool wadanka ingiriiska malaha yaraan iyo badnaan sadaqaadana hadii ilaahay idmo waxaan ilaha idinkaga baryanaa inaalahy barummadda soomaliy ilahay inuu abaaraha ka soo gargaaro waxaan ilaahay ka baryaynaa h e sheeh musacadde ducadiisi iyo sheeh axmed xuseen dacooyinkoodii iyo mataaa cashiradod ilahay inuu nagu anfaco waxaan ilaahay ka baryaynaa in maaaa gargaar degde o rabaani ah biyahaas xag ilaahay iriirika maah inuu ilaahay u shubo umadda soomaaliyeed bidni اllahi اlkariim annaguna waxaan ku dadaalaynaa in sha allah intan kari karno wixii gurmad oon samayn karno haddaan haaal somalie uk banaamijkii hanoolaato oo todobaadkanaynu kusoo qaadanay kulan ballaaran oo looga hadlayay sidii loo gargaari karo dadka abaaruhu ay saameeyeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa intaan barnaamijkan mid lamid kulmi doono dhammaantaynu isku duuban waaadikaaga tegaynaa somaaliynabadqblaosiaadhshomuqaal usubfadlansbrbrn